شعبك سوماليد وضد مسلمين جعلنا الدين تإسلام كأيو ضد كهرمود كأيو حنبارسين علماء ده هذا الكودان أدوقاتو كدن بايا علماء ده وضع مدو ده وحي مردل إيو أتهي شعبك ومدو ده انت علماء الله دقائستو مدح لما دقائستو مركي شعبك سوماليد اعتمادو مركي يعني علماء ده مبادئ ay ku midaysan yihiin ummaduna ay ku hoggaaminayaan ay yeeshaan waa guul aad iyo aad u weyn. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta marka waa wasaaraddii culimada oo diintii u shaqeynteedii iyo ka tarjumaysa dadka shaqaalaha diimeed ee culimada ugu horeeyaana saldhigii asaas u ah. Intii juhuud ee culimadan ay guddigan ay wadeenna wasaaraddu way daba taagnayd. وفضلينتا كولمادودا iyo goobaha ay ku kulmayaan iyo talabixinta way la garab taagneyd hadana way la garab taagnaan doonta ilaa uu ka mira dhalo mashruucan weyn oo aan islaayay haduu hirgalo wax badan oo waaweyn oo kaleeto oo caqabado ku ah wadankan inay hirgalaan uu suure gelin doono biidinilla wasiiqadan ama miisaaqan la filayo markii hore waxaan ku talin lahaa luqada carabiga iyo hadda ku bilowday soomaaligana in loo bedelo waa Soomaali af Carabi labadaba laga dhigo sida agaasinkiisa iyo isku dubaridkiisa u socodana waa si bogaadin iyo amaan mudan oo wasaaraduna aad iyo aad u bogaadinayso ugu faraxsan tahay rajaynayna insha Allah ta'ala miradalkiisa in mar dhow la arko wuxuu marka faa'iido u yahay talabatul cilmiga kala qabqaban iyo bulshada culimadu kala taabacsan yihiin in ummadu la isku furmo oo qofba qofka kale aqoonta iyo cilmiga uu dheer yahay uu ka faa'iideysto bigaddi nadar isagoo oo aan fiirinaynin masaa'isha iyo furucda la isku hayo aan fiirinaynin marka wuxuu kala gundhig u noqon doonaa dhismaha golihii sare oo isagana la rabo fataawida waddankeena ka soo baxaysa in lagu xadido oo mashrabka iyo meesha dadku diintu ay ka qaadanayaan siiba masaa'isha culculus ee ahlu cilmiga iyo aqoonta durugsan u baahan dadka ahlu cilmiga ah ee Soomaaliyeed ee waraca iyo xalaal miirashada iyo aqoonta diimeed lagu yaqaano looga daba fadhiisto la doonayo inuu gundhigu noqon doono xeerkiisina baarlamaanku hor yaalla waxaana rajaynaynaa mar dhow inuu gabagaboobo oo wasaaraddu inta ay daba taagneyd golihii wasiirada uu soo maray haddana golihii shacabka ama baarlamaanka ayuu la yaalla waxaana rajaynaynaa inuu si fudud uga soo gudbo iyagana khulaasada iyo gabagabada warkayga culimadu sida nabigaba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa warathatul anbiya anbiyaduna waxay astaan iyo calaamad u ahaayeen midnimo dad risaalo xambaarsan naftooda intay ka fakaraan ay ka badnayd inta badbaadinta naf kaleta ay ka fakaraan xilkii baa markuu culimada saaran aakhirana la weydiin doonaa sidaasi la mid ah markuu waddankeena xaaladda maanta uu ku sugan yahay in culimadu weligoodna hormuud u ahaayeen haddana u noqdaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka haddaan nahay wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta waan bogaadinaynaa waan idinku garab taagannahay inuu miro dhalan waan rajaynaynaa wixii dowladda iyo wasaaraddu idinkaga xiran waa wasaaraddiina intii idinla garab taagneyd in ka badan ba idinla garab istaagi doontaa miithaaqan waxaan rajaynaynaa meel fagaara ah oo xaflad soomaali oo dhan ay u dhan tahay culimada oo dhan ay wada joogaan intan waa guddigii tawajuhaadkaas oo dhan ay matalayeen ka soo shaqaynaya farsamo ahaan shirkii weynaana ka shaqeeyey inuu guul ku dhammaadana sabab u ah alle ka sokow rajaynaynana kanna inay ka miro dhaliyaan welibana gogol dhig u noqdo dhismaha golaha sare iyadoo la midaysan yahay oo itijaahu meel u wada socdo isku ahdaaf la yahay mabaadi' waaweyn culusna laga midaysan yahay oo dalkan iyo dadkan iyo diintan u dan ah yaan rajaynayna inaan ku gaarno waa soo jeedin aad u qurux badan mubaadaro aad u fiican weeye ilaahayna ajri xasanaat ha idinka siiyo ummaduna way idinka sugaysaa wax wanaagsan oo badan baa idinka rajaynayaa aad baad u mahadsantihiin waan bogaadinaynaa waan bogaadinaynaa waan idinku garab taaganna haddaan wasaaraddii nahay aad baad u mahadsantihiin jazaakum allah khayr